Mareykanka ayaa xoog saaraya dhaqdhaqaaqa xeebaha Soomaaliya kadib markii mid ka mid ah maraakiibta qaada askarta hubka iyo agabka ay isticmaalaan uu soo gaaray biyaha Soomaaliya si uu u fududeeyo geedi socodka ciidamada Ameerika. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee xafiiska wareejinaya 19 cisho ayaa dardargelinayay Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee xafiiska wareejinaya 19 cisho ayaa dardargelinayay talaabada uu ka dhaqan gelinayo ka saaritaanka ciidamada ka jooga Soomaaliya oo uu shaaciyay bishii September 2020ka. Ciidamada badda Mareykanka oo ka soo baxaya Virginia ayaa soo maray bartamaha bariga dhexe, ugu dambeyna waxa uu soo gaaray xeebaha Soomaaliya sida uu sheegay sarkaal ka tirsan qaybta howlgalka ciidamada badda. Qoraal ka soo baxay waaxda difaaca Mareykanka ayaa lagu sheegay in qorshaha Mareykanku yahay mid cad, sida awgeed markabka lagu magacaabo USS uu diyaar u yahay ka qaybgalka daboolida askarta Ameerika. Xeebaha Soomaaliya ayaa aad loo adkeeyay sabab la xidhiidha geediga ciidanka Mareykanka si aan loogu weerarin maraakiibta dagaalka ee lagu daadguraynayo. Waxaa kor ka ilaalinaya maraakiib duumaha dheereeya diyaaradaha dagaalka iyo kuwa wax basaasa. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Tayo waa telesom. Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudeelada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.